bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu soo dhawaada mar kale arday waa xiisadeenii online kahay Al-Huda Secondary School waa fasalladii saddexaad form 3 chapter-keeni shanaad ayaynu maanta insha allahu halkan bilaabi doonaa chapter-keeni shanaad arday buugga qaranka waxa weeyaan analytic geometry marka chapter-kaas inu bilaabi doonaa maanta haddii la yidhaahdo analytic geometry oo aynu kusoo qaadanay form 1-kii qayb ka mid ah isla markaa aynu kusoo qaadanay form 2-kii qayb ka mid ah qaybtiisii u dambeysana waxaan ku qaadanaynaa maanta haddii ilaahay raaxdo form 3 class waayahay awalan marka analytic geometry ama geometry xariiqeedka oo magaciisa kale loo yaqaano coordinate geometry ayaynu eegannaa marka itaynaan bilaabin qaybteena 3-ga oo halkan dambe ka bilaabmi doonta bal waxaan isweydiinaynaa maxaynu sanadkii hore soo qaadanay marka aan form 2-ga waxaan last year sanadkii hore we have learned waxaan soo baranay the definition of analytic geometry qeexida iyo sida loo qeexo analytic geometry-ga in this year sanadkan oo form 3 nahayna we will consider waxaan tixgelinaynaa the classification kala saar-saarida aynu kala saar-saarayno of a conic sections wax loo yaqaano conic section conic section ku arday waxa weeye marka kulmaan waxa loo yaqaano coin-ka iyo plane ay kulmaan is jaraan waxa soo baxa afar shay afarta mid waxa circle oo waa goobo midna waxa waa parabola oo waa sub midna waxa waa ellipsis oo waa qabaal midna waxa waa hyperbola oo waxa weeye laba sub afarta shay bay xoog saari doonaa intan hore waxay noqon doontaa iska hor dhac laakiin casharkeena wax la inaga rabaa waa afarta qaybood ayaa la isku dhahay conic section marka conic section hadii la weydiyo waa marka waxa weeyaan waa figure ka soo baxa markay kulmaan shaxankii loo yaqaanay masafka ama coin-ka iyo plane marka ama haw kulmaan si parallel ah ama haw kulmaan si perpendicular ah ama haw kulmaan si inclined ah waxa ka soo baxaya afarta shay ba ka soo baxaya waxna circle waa maxay waa goobo waxna rajna goobo waa urur bara oo fogaan isla ugu jira bar go'an oo la yiraahdo center parabola waxna waxa weeyaan sub ellipse-na waxna waa qabaal af Soomaali hyperbola-na waxa la yiraahdo laba sub waayay inta markan noona conic section hadda waxaan before we began let us go back to the distance between two points intaynan hadda qaybtan bilaabin hyperbola bal waxaynu eegana inta ugu yar noqonayna wixii loo yaqaan distance formula aynu ku soo qaadanay form 2 iyo form 1 ka sida buugeena qaranka ee form 3 uu qorayo ayaynu eegi doonaa distance formula sina arday hore soo aragnay waa fogaanta u dhaxaysa laba barood fogaan kasta oo u dhaxaysa laba barood waxa lagu soo saaraa formula waxa ahayd waa change of x ama waa delta x square plus delta y square whole square rooting oo si kale marka u dhigno noqonaysa waa x2 ga oo laga jaray x1 ka oo la square gareeyay oo loo geeyay y2 oo laga jaray y1 ka oo la square gareeyay intaa waxa loo yaqaan distance formula ama waa fogaanta u dhaxaysa laba barood kasta buugeena example kiisa koobaad chapter kan marka inu introduction kayno ah waa find the distance waxa soo saarta fogaanta between u dhaxaysa baa leeyay the points baraha baraha sale waxa sheegtaan fogaanta u dhaxaysa ee arday hore waxaan u soo aragnay bar marka la leeyahay waa meel aga siyo way aga sistihiin aga si way bay ka jira aga sna qiimeyn leedahay wayna qiimeyn leedahay marka afarta waxud mid kamida ayun bay dhacaysa bartaasi imanka labada waa balance waxaanu garanay waxdi koowaad tahay mid baa balance mid baa minus ka balance ka bin eegana waa aga ka minus kayna waa y meesha aga sna ka tahay plus wayna ka tahay minus waa waaxda afraad iyaduna marka linkeenaas wuxuu fidsan yahay laga soo bilaabo waaxda koowaad ilaa iyo waaxda afraad marka waaxda koowaad iyo waaxda afraad uu fidsan yahay marka waxa la inaga rabaa fogaanta hadaba isku jira linkaasi marka soo saarana fogaanta waxaan isticmaalnaa formuladeena hadaynu isnaaba example kaar ka shaqeeyo buugeena ka shaqeeysan ba waxa la find waxa soo saartaan the distance is fogaanta between u dhaxaysa the points waxa la inay baraha marka soo saarayno waxaan oranaynaa formuladeena ee distance ku xahayd waa labada eges oo imakay noo ah hadaynu kaan ilaahna eges 1 eges 2 ka soo noqonaya hadaynu ahna ka waa y1 kaasina wuxuu noqonayaa y2 geena marka maxaynu ku bilaabanaa labada eges baan ku horeynaynaa marka waxaan leenahay 7 laga jaray 5 all square gree oo loo geeyay noorana labada y la kala jaray oo ah minus 1 laga sii jaray minus 3 all square gree square root bay noqonaysaa halkan maxaa arday naga soo bixi kara halka waxay naga soo bixi kara tirada 7 hadaynu shan ka jarno laba ino soo baxaya waxaan leenahay halkaas waa 2 square way plus labadana way isu tagayaan waxay noqonaysaa minus 4 minus 4 na hadaan square gareyno waxay noqonaysaa halkaasina waa minus 4 square root bay haysanaa marka way
maxaynu intaas samayn karnaa? Waxaynu score gareynaynaa 4-ka, muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa 16 plus. Way 2-gan score gareynaynaa, wuxuu noqonayaa 4 plus. 2 plus haddeenu geyno 16 plus, waxay noo soo baxayaan sidaa daraadeed distance formula ama distance between u dhaxay labada barood waxaan oran karnaa waa 4 loo geeyay 16 waa 20 sida ka muuqata buugaad haysatan arday. Way mar labada hadaan ku celiyay example-ka waxa la inagu wariyay fine waxa soo saarta the distance fogaanta between u dhaxaysa the points baraha 5.3 iyo 7.1 ee buugeena solution baa la inay furfurid formulada soo qadanna waxa la inay distance-ka waxa lagu helaa labada eega soo la kala jiray oo loogi oo la square gareeyay oo loogi labada way la kala jiray oo la square gareeyay labada hadaynu kala jirnaa arday waxay noo soo baxay 2 waa 2 squared labadani way isu tageen waa -4 squared 2 hadaan square gareeyna waa 4 -4 hadaan square gareeyna waa 16 plus 16 plus hadaan 4 u geyno waa 20 way hay example keenay labadan ayaga waxa la inagu dhima kana wali waxaan ku jirnaa line key show that waxa tustaad proof kareysa the triangle saddexagalka whose vertices salalkiisu yihiin cirifyadiisu yihiin corneriskiisu mid uu yahay 0.0 waa originka midna yahay -3.4 midna yahay -6.0 hey is an isosceles triangle inuu yahay saddexagal labaala cadeeba leeyahay waxa la triangle-ka ama saddexagalka ama polygon-ka saddexagalka ah ee cirifyadiisu yihiin meelahan saddexdan qaybood waxaad sheegtaa inuu yahay isosceles. Waxaan hore chapter-keena hore trigonometry ku soo qaadnay arday markaynu dhiganay types of triangles-ka mid la yiraahdo isosceles labaale mid la yiraahdo equilateral mid la yiraahdo isosceline iyo mid la yiraahdo right angle triangle marka ki isosceles-ka haba la yiri inta vertices la yiri siiyay cadeeyay inuu yahay isosceles bartan iyo bartan iyo bartan triangle kale ee cirifyo u yihiin kuwani ma yahay baa la inagu yiri isosceles labaale ma yahay labaale ma yahay maxaynu kaga jawaabi karnaa waa inay a iyo b fogaanta u dhaxaysa ama b iyo c laba fogaanood waa inay isleekaadaan saddex is cirif laba kamid waa inay isleekaadaan oo hadaynu yara eegno isosceles ku xahan jiray triangle noocaas ah marka laba dhinac oo kamid waa inay isleekaadaan isla marka labada angle ka soo horjeedeen markaas isleekaan jireen triangle-ka noocaas ah ayaa la oran jiray isosceles marka saddexan cirif fahamka la inasiiyay dadana waxa lagu xadaysan inuu triangle-ka halkan ka soo bixi doona yahay qaabkaas oo kale isosceles yahay maxaynu sameynaynaa marka waxaanu eegannaa waxaanu ka faa'iideysanaa distance formula-dan waa example-ka labaad ee buugeena mar waxaan soo saarnaa distance-ka ay isu jiraan AB AB baan soo saarnaa A ilaa B fogaantaas aan soo saarnaa haddana waxaan soo saari doonaa A ilaa C haddana waxaan soo saari doonaa B ilaa C marka laba kamid haday isleekaadaan waxaan leenahay waa isosceles tusaale haddana hanay AB aan imka soo saarno waxaanu qaadanay labada barood A ilaa B baynu qaadanay waayahay A ilaa B distance-keed markaan isticmaalano waxaan isticmaalnaa formula-deena halkan haddaynu labada u qaadano x2 iyo y2 halkan aan u qaadano x1 iyo y1 oo labada barood isla eegno waxaan cadeyn karnaa bartaas fogaanta ay isu jirto marka waxaan oranayaa waa -3 waa -3 oo laga jaray baan oranayaa 0 oo la square gareeyay oo loo geeyay baan oranayaa 4 laga jaray 0 oo la square gareeyay intaan waxa ka soo bixi kara labadan kala jar waa -3 iyo -3 square garee waa 9 halkaan 9 bay yaala kaasan oranayaa 9 ka waxaan haystaa 9 baa halka iga soo baxaya plus waayahay labadan kala jar waa 4 4 square garee waa 16 labada haddana isugu geeyay halka maxay iga soo baxaya 25 hadan xid ka saarna maxay noqonaysaa 5 marka fogaantii AB isu jiraan waa 5 waxaan u baahanahay mid kale oo 5 soo baxda hadan soo qaatay CB waxaan qaatay markii hore AB imkana aan isla qaato BC aan qaato bal fogaanta imkana waxaan eegaya BC BC na tala maxay soo baxay BC markan qaadanayo qaybta hore waan ka tagaya qaybtan imkana u gudbaya labadan isla qaadanaya waa laba barood isla qaadanaya hadan tan idhaahdo x1 tan idhaahdo y1 tani maxay noqonaysaa x2 taasina maxay noqonaysaa y2 dadana bartaas aan eegaya bal fogaanta soo intay soo baxday iyaduna BC ayana waxay soo bixi kartaa markan formuladeedi raaco waxaan oranayaa formulada baan qaadanayaa waayahay waxay noqonaysaa -6 laga jaray -3 oo la square gareeyay baan oranayaa
minus 6 laga jaray minus 3 oo la isku rigiray loo geeyay waxaan eegay labada way maxay noqonaysaa waa 0 laga jaray 4 oo la isku rigiray inta maxay ka soo bixi kara hadaan soo gaabiyo say noogu taqla meesho waxaan eegay labada minus isku dhufa markii hore plus bay noqonaysaa plus 3 baan ka jaraya minus 6 minus 3 baa isoo haraya minus 3 baan isku rigiraynaa 9 bay isoo baxaysaa yana halkaas way plus way halkan waxaan oranayaa 0 laga jaray 4 waa minus 4 cube minus 4 square gray waa 16 inta hadaan xidka saarna maxaa soo haraya 5 halka maxay iga muuqda arday waxay iga muuqda fogaanta isu jirto AB iyo maxay isleeg BC marka triangle-ki hadaan sawirno kolad BC iyo waxa isleeg AB kol haday laba dhinac isleekaadeen waxaan leenahay triangle-keenu waa isosceles wuxuu noqonayaa haddaan xaggan u qaadano A-di xaggan u qaadano B xaggan u qaadano C waxaan leeyahay BC waa B ilaa C waa dhinac aan sii wixii noo soo baxay 5 wayay waa B B C AB afwan AB AB wixii noo soo baxay 5 bay noo soo baxay wakaas AB waa 5 wayay BC asna wixii noo soo baxay BC waa 5 kol haday labadaas isleekadeen wixii noo dhanaa waxaan leenahay waa isa isosceles weeyaan saasa loo cadeeya ka ku xigana idinka ka shaqeyn doona marka la hadaan ku celiyo show that when the triangle triangle ka whose caso vertices salalkiisu are ay yihiin 0,0 -3,4 iyo -6,0 is an isosceles triangle inuu yahay isosceles triangle cadee baa leeyahay maxaan sameeyney marka waxaan raadinay a iyo b fogaantiisu jiraan waxay noo soo baxday 5 haddana waxaan raadinay BC fogaantiisu jiraan waxay noo soo baxday 5 kol haday laba dhinac isleekadeen dhinaca saddexaad ee AC la yiraahdo asagu ma baahnin ba waayo asagu ka duwanaanaya haduu kan la mid noqdo isosceles ma noqonayay equilateral buu noqonayaa marka kan different buu soo baxaya marka labada markan helay waynu helay jawaabta waxaan leenahay ha it is isosceles sidaa daraad baan leenahay it is an isosceles triangle baan leenahay maadaama laba dhinac isleekadeen waa isosceles triangle baan leenahay inta waxaan ka baxnay qaacidii ku distance formula halkan waxaan gali doonaa qaacidana labada ee buugeena ee wali intaynaan gelin corner section ga qaybta yar ba ka horreysa arday qaybta waxa la yiraahdaa division of segment waa line key oo imkana si kala loo qaybinayo line ka marka la qaybinayo laba mid kood baa loo qaybiyaa in loo qaybi external division lagu sameeyo internal division lagu sameeyo oo xagga gudaha laga qaybiyo iyo external division lagu sameeyo oo xagga sare laga qaybiyo labada qaybood buu geeynu keenaya waayahay marka aanu internal division ama qaybsan gudeedka ku dhaca line-ka waxa weeyaan waxa ilaalinaysa ratio-da ayaa positive noqonaysa ratio-dan lagu qaybinayo ayaa noqonaysa positive tusaale waxaan dhig if the point hadii barta la yiraahdo x, y point-ga la yiraahdo point d way ina ka bartaasa halkaas aan sheegayna point d markan leenahay oo ah x, y divides uu qaybiyo ee line line uu qaybiyo line leeyahay magaciisa ab oo ku qaybiyo in the ratio waa proportion ama saami gal ah saami ah oo ku qaybiyo ratio 1, ratio 2 waxaan haysanaa line leeyahay a ilaa b oo yaala plane-ka dhexdiisa a ilaa b ayaynu doonaynaa in ratio ku qaybino waxaan doonaynaa a ilaa d imisa noqonaysa d ilaa b imisa noqonaysa marka waxaanu siinaynaa ratio 1 iyo ratio 2 macnaheedu saamiga koowaad iyo saamiga labaad ayaa noqonaysa marka saamiga koowaad aanu siino a ilaa d waxaanu bixinaa r1 saamiga labaadna waxaanu bixinaa oo b ilaa d r2 baynu bixinaa marka maxaynu formula isticmaalnaa waa tii daasi formula waa formuladii loo yaqaanay aanu naqaanay ee midpoint-ka oo ratio la raaciyo waa mid pointiga haddii ku soo qaadanay fontooga waxaan jirnay waa labada iga soo leysu geey laba loo qaybiyay kooma labada way leysu geey laba loo qaybiyay t un bay marka waxa ku xidhmaysa external oo ah ratio-di iyo internal ratio-di marka waxaan leenahay internal ratio ama internal division marka in soo saarano internal division marka soo saarano waxaan isku dhufanana ratio 1 iyo x2
balaas bin oranna ratio tooga iyaga soo wankayna soo dhufanana waxaan u qaybinana labada ratio la isugu geeyay labada wad kala horumarin karta markay balaas yihiin laakiin markay ay tahay internal division mar walba arday waxa la rabaa ratio-inkaagu inay yihiin positive hadii ratio-inkaagu ay noqdaan negative ay noqdaan waxay isu bedelaysaa internal division waxaan marka internal division-ka waxa lagu soo saaraa r1 + r2 + 1 divided by our sum of our total ratio where r1 and r2 are positive oo waxaad kale example-ka hadoo marka lagu siiyo waxaad eegaysaa r-taadu ma tahay positive ama ratio-inkaagu positive haday yihiin waxa soo internal hadii ratio-inkaaga mid kamid ama labadaba negative noqdaana waxay noqonaysaa waa internal oo haduu mid noqdo marka external weeye hadii mid kamid ratio-inka oo negative noqdo labadaba wax lagu shaqeynaya ase negative baa lagu shaqeynaya waayahay qaacidadan maxay noqonaysaa internal division-ka waa kan marka line-kii laga qaybiyo internally xagga gudaha laga qaybiyo kaasna waa externally xagga dibadda laga qaybiyo marka hore xaggan aynu ka qaybinayna line-keenna saasayn horeynay internally bo hadaynu xaggan sare ka qaybino external buu noqonaya external waa marka line-ka xagga dusha laga qaybiyo external division-ka oo iya iibaynu soo gaabin lakiin halkan aa u soo gaabinaynay waxaan leenahay external division-ka waxaa lagu helaa waa ratio 1 oo lagufta x 2 oo laga jaray ma waa minus ratio 2 oo lagufta x 1 oo loo qaybiyay ratio 2 oo laga jaray ratio 1 halkii balance-ka haydu ma minus noqonaysa halkan maxaa laynoo raaciyay laakiin where the ratio halka ratio-da r2, r1 is negative ay markasta isaga negative ahaanayso waxaynu halaga saabul baynu eegi doonaa inuu ka gaarsiino ee page-ka 174 baynu eegi way waxa la yiri find waxa soo saartaan the coordinates qiimaha x iyo y ay ku leedahay birta c data soo divides qaybisada line kale yiraahdo a, b a oo ah 1, 7 b na ay tahay 6, 3 line kale yiraahdo ab waxaanu haysanaa line la yiraahdo magaciisa waxa la yiraahdo a oo ah 1, 7 suppose and b oo ah 6, -3 waxa la meel la yiraa c soo saara qiimaha x iyo y ku leedahay x iyo y soo saaray waa saas ka dhigantay line baa la yiraa siiyay barbilowgiisa iyo bardhamaadkiisa waxa la soo saaraa bar kale oo la yiraa magaceeda c x iyo y qiimaha qaadanayso waxaynu eegannaa markaba horta ratio-deena ratio-deenaas waa 2, 3 labaduba waa balaas kol hadday balaas tahay waa internal division marka external baa isticmaalna internal baa isticmaalna waxayna hoggaaminaysaa waa ratio-daas marka x iyo y baynu soo saarnaa marka tan waxaan oranaa waa r1 tan waa r2 koodi balaas yihiin okay internal division-ka maxaynu isticmaali jirnaa arday waxaan isticmaali jirnaa i waxaa lagu helaa qaacidadeena koowaad waa r1 oo lagu dhuftay x2 oo loo geeyay r2 oo lagu dhuftay x1 oo loo qaybiyay waayahay maxaynu u qaybinanaa waxaynu u qaybinanaa waa r1
oo loo geeyay R2. Haddii halkaas meen waay ku bedeleen marka labada in soo saarnay marka waxaan qornoon key agasta labadii waayna way raacinaa. Inta marka aan isticmaalo maxay noo soo baxaya? Waxay noo soo baxaya R1 keenay weyn haysanaa waa 2 lagu dhuftay inaan raanax. Halka marka nahna waa X1 ayaynu qaadanaa kana waxa noqonaya Y1 kana waxa noqonaya Y2 kaasina waxa noqonaya Y2. Wakas. Marka aan labada gastan qaadanaya labada waydana marka soo saaraya fail iyo fail baan qaadanaya. Waayahay. Maxaa noqonaya marka waa 2 lagu dhuftay baan oranaya labada waxaan ku dhufanaya X2 oo ah 6. Oo loo geeyay baan oranaya. Waayahay. Waxaan qaadanaya ratio-deeda kale oo 3 oo lagu dhuftay baan qaadanaya. R1 waa 1 oo loo qaybiyay baan oranaya. Waa 2+3. Inta maxay ka soo baxaya? Labada haddii aad isu geyno waa misa? Waa 8. Halkaan waxa naga soo baxaya 8. Plus. Halkaan waxa naga soo baxaya 3. Waayahay. Halkaan waxa naga soo baxay, sorry. Halkaan waxa naga soo baxay marka labada isku dhufana waa 12. Halkaan waxa naga soo baxay marka labada isku dhufana waa 3. Labada hoose marka isu geynana waa 5. Labada haddii isu geyno waa 15. 15 shan u qaybi. Waa 3. Marka igas faaligeen waa 3. Simple. Waayahay hadana waxaan sii qaadanayaa qaybtii waydan raadinaya qaacidada halka X2 bay way ku bedelaya marka way lay waydiyo waxaan leeyahay R1 Y1 plus R2 Y2 Y1 divided by R1 plus R2 labada marka halka R2 waa 2 geedi times maxay is bedelay marka Y2 bay is bedelay soo halka waxa soo galaya -3 plus minus waayahay R2 waa 3 times Y1 waa 7 loo qaybiyay 2+3 labada marka isku dhuftaas waxay noqonaysaa arday -6 halkaas waxay ahaanaysaa marka isku dhufto waa -6+ labada marka isku dhuftana waa 21 labada marka isu geeyana waa 5 waxa oranaya tirada 2+6 ka jar sidoo kale yana wax ku soo dhacsa 15 15 marka 5 qaybina waxay noqonaysaa 3 wakas marka internal division ka of x value maxay noo soo baxday 3 bay noo soo baxday internal division marka y ku isticmaalayna waxay noo soo baxday 3 marka waxaan leenahay coordinate ka ama x iyo y marka x, y oo vertices yahayd waxay noqonaysaa 3, 3 halkaas ayuu naga dhacay waqtigii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.